dooxa weyn ee magaalada Burco wuxuu marin u yahay gaadiidkii kala duwanaa ee mari jiray biriishka labaad ee magaalada Burco oo muddo laba bilood ku dhow xiran. Kadib markii ay waxyeeleeyeen daadad xoog leh oo togga soo maray roobkii ugu dambeeyey ka da'ay magaalada Burco, isla xilligaa wasaaradda howlaha guud iyo dhulka Soomaaliland ayaa ballan qaaday inay wax ka qabanayso waxyeelada soo gaadhay biriishkan, balse may hirgelin ballanqaadyadaasi. Gaadiidleyda dooxani mara ayaa cabasho weyn ka muujiyey toggan ay sida dhibta badan uga tallaabaan, waxaanay baaq u direen madaxweynaha Soomaaliland. Cashuur bixin mayno, dawladda siin mayno, laamigii baa googaay, biriishkii baa go'ay, mahalakaanu maraynaa, tii u dambaysa baanu nahay. Cashuurtii nalaga qaaday waddanka inay gasho maxaa loogu diiday? Sababta loogu diiday ha laga warramo. Waxaan leenahay hana laga hagaajiyo biriishka, si degdeg ahna looga hagaajiyo biriishka. Waxuu nagu haysaa waad aragtaa baabuurta siday tahay, adaa indhahaaga ku arka, lagaaga warrami maayo, waa taagan tahay. waxaanu ku jiraa khatar, isaanaanu ku jiraa inaan dib isugu soo carraano boqol qof ku dhimato ayaanu qarka u saaranay. Halkan waa dixdii Burco, waa aragtaan gaadiidku sidau ku yahay. waxaa laga gudbay waqtigii Soomaaliland ay cageeda ku dhaqaaqday, ayaa biriishii laga sameeyey, dixna lagaga tallaabo. maantana biriishkii uu xidhan yahay gobolku, dadku way ku cadiman yihiin meesha. gaadiidka waa aragtaan, waxaanu ka codsanaynaa dowladda bal biriishkan inay si dhaqsalo wax uga qabato. madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan ka cabsanaynaa, waa bal dowladda soo dhaqaajiyo meeshan. gobolkan waa cadiman yahay, waxyaaba badan buu ku cadiman yahay. dixda waa aragtaan, biriishkii kaliya ka shaqaynaya siduu yahay, ka kala qudhiisu dirqiba ku shaqaynaya. waxalla wax kaa qarsooni madaxweyne ma jiro, yaa haddii sidii adhigeenna wax waliba u fashilmaan ee baabaabay noqonaysaa. meeshaa dhibaataa ka taagan, mid kale dhibaataa ka taagan, biriishkii baabaa weeyaan, ummaddii waa yaaban tahay, dalkuna madaxweynuu leeyahay. ee madaxweyne in yar kor isu qaado, biriishkii wax walba dee ha la hagaajo. nolol maaha sidan madaxweyne, nolol maaha, ina bixiyow. waxaa laale wax shaqa oo ka socdaataana ma jiro. waad aragtaan bulshadii iyo gaadiidka waxay ku cadiban yihiin. dixda ku daafada ayaad arkaysaan ee dhimatay xanuunka laga qaadayo, xitaa waxay tahli kari waayeen maamulkii gobolka. inta ay biriishka laga shaqaynayo inay dixi hagaajiyaan oo isku simaan oo caadi ka dhigaan. cadibaad badan baa naga haysataa meela kanoo dooxaanu marnaa, dhibaato badan naga soo gaadho. gaadiidku wax weeyaan nagaga xumaaday, in badanaanu galay. dowladda waxaanu ka codsanaynaa iyo wax weyaan wasaaraddii howlaha guud ee ku shaqada lahayd inay shaqadan qabato. way ku fashalantay runtii shaqadan gobolka, waxa weeyaan inay u qabtaan oo wax weeyaan maxay ahayd toray ay hagaajiyaan biriishkii labaad ee wax weeyaan magaalada. waxaa soo gaadiday maalin walba waxay u cadibay inuu dooxa uga dhacayaan. wax weeyaan waa dhibaatada ka cadibaadda haysata ee ka haysata biriishka xidhanee ay xidhay dowladdu una taali kari weyday weli inay wax weeyaan dadka u hagaajiyaan. waddada imika dhowr bilood bay caynkan ahayd. wax allaale wax laga qabanayaan ma jirto. wuxuu allaale wuxuu qabana ma aragnaa anagu biriishka. wuxuu xidhay dowladda dhexaa haysataba nalagu dho lacag laga sugay yaadi. wax allaale wax dee unaga qabana ma jirto. tanna way xidhanta dee wadiga arka. baabuurtii dhibaato baabuurtii wada jajabtay dee. iminka biyaha waxaan kala wareegnaa dunida dabadeedi. wax allaale waxaan ku qabnaana ma jirto. waxaa la odhan karaa gobolka caasimadii labaad ee Soomaaliland oo waddooyinkooda ama berjiyadeedii xidhan yihiin waa arrin la yaab leh. waxay ahayd xukuumadda iyo ganacsatada reer Soomaaliland in biriijka degdeg loo furo, waayo waa arraxdii magaalada isku xidhaysay. waad aragtaan baabuurtii waa taasoo meel walba waa baabuur baa taagan, waa isku xidhan tahay. yacni dixda daad baa soo rogmada, waddadu way xidhantaa. marmarba laba saaca gudahood ay baabuurta ay xaniban tahay oo wax kala soconaya aanaysan jirin. waxaan naga wada jaban haddaan ahay baabuurka noocan imika idiin muuqda, iskaaska mitada, bamka saliidda, dhibaatooyinka noocaasa, baabuurtoo dib isugu soo taraaraxdo gaadhigii ebla awoodda ahaa markuu koraya halkan, ee dib buu soo taraaraxaya. markaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mujaahidka Muuse Biixi Cabdi waxaan nuu sheegaynaa, ilaan burcabadu kama sokaysee intaad soo boqosho, dee kaalay oo hoostiisa soo taag dalka. waxa weeye waad aragtaa biriishka waa naga xidhan yahay, sabab uu naga xidhan yahayna looma sheegin, waqti la furayana xitaana looma sheegin. wallaahi arrintan biriishku waa arrin aad iyo aad loola yaabo, wax aad iyo aad looga xashoodana weeye. xukuumaddana aad iyo aad bay arrinkaa ugu fashilantay. wataa iminka togaanu maraa, maalin walba gabadhidu naga jajabtaa, way gelayaan, daadkaa qaadanaya.
مهد علي قودر ستار تيفي برعو.